waxaan ku arkay maxaa tiraahdaa qofka aweenta oo islaamka oo xijaab kale oo ishareer kale markii ay soo gasho meesha waxaa weeye laba qof baahan oo xaanuunsan lacagna laga qaatay meesha markay tagto waxaa la leeyahay hawlataa rabto iska qaada mashareerkan iyo maaragta madaxaan daryeelan iyo waxaan iska qaadaa laleeyahay xukun baa loola dhaqmayaa meeshana meel hadda maaragtaayay u furan caafimaad maahana meel siyaasad u furan oo dadka islaamka lagu dhibaateyna lagu hadareynaa lagu hadurdaameynaa waay waa taa goorma tagta adigu anigu mar dhow raadsaday oo hadda bishaan dhexdeedii albaabka hore miyaa lagaga qaadayaa mashraarka mise gudaha albaabka hore markaad kasoo gasho gudaha soo gasho lagaa fiiqayaa oo nimanka kenyaka oo isu yimaadaan oo niman kenyaana ayaa jooga niman kenyaana ayaa jooga meesha maxaa tiraahdaa naaga la shaqeeyaana waa joogaan oo hawsha u fududeeya dhaqaatiirta isku xilba oo meesha dhibaatadaa isku fulinaa oo kolley qarashkooda ku jira qofkan haweenta oo iska xanuunsan oo masaakiinta ahoo maxaa tiraa iska bijaadaanna maxaa tiraa lacagteena laga qaaday meeshii markay soo gasho waxaa laga yaaba rabto dantii aad leedaa qabsato biyaaso iska dhiga dhigitaatadan iyo alashareerkan iyo markaan waayeyna oo maaragtaayo balaayada kiisoo geliyo iska dhigaa laleeyahay soo qaado qarka aan odonnaho ka shaqaynaayo meesha waa tahay marka maxaa dhibaato aad kala kulanta adigu maxaa dhibaato ayaada laga qaraantina haddaad maagto hawshaada isjaabkeeda maradaada iyo xijaabkaada isho ilaa qaras baa layga qaada daktar baa meesha usoo doontay ani iyo joojago iyo inay saysayo meeshaan uma aanan imaanay maxaa tiraahdaay waxaa meeshaan u yimid waa daktarnimo daktarada xanaana la yidhaahdaa waa meesha dhameedo maaragta dhaqabsanada loo soo aadaayay in nimankay iyaga usa yimaadaan caafimaadaan maaragtaay meesha ku qoranayna dahaan gabdhihi islaamka inay qadaabka ka qabtaan oo xijaabka ka fiiraano haweenkeena dhashareerkii ka qaadaano hadday doonaanna ay suuqa biisaan oo nimanka maaragta meesha u yargeyna ay siiyaan dhibaato badan baa meesha taalla iyo foolsimo iyo waxaa maaragtaayay mar dambe qof marko arkaa uta mar yaraad ku yaadanayn waayo kastaba ha qabo xanuun kastaba ha qabo allah subxaana watacaala unbaa ka qaadi kara marka meesha rufaad iyo foolsimo iyo faxir ayaa adiga shaksi ahaan ma weydiisay ujeedada dumarka looga qaadayo niqaabka ma ogolinay dhahan meeshaan lakaga shaqeynay naqaab iyo xisaab iyo wax qurxoon lala yimaado waa ka shaqeynay dhahan xanaanaa la yidhaha meeshaan mana ogolina koor waxaanaa la yidhaha dhii kala maba dadkaaba ku ridnaado haddaad la soo gashinba meeshaan oo yaknaataaqa tusaale ahaan haddii haweenaydu indha shareerka ay iska qaado oo wejigii ay tusto lana soo baaray kadibna loo ogol yahay mise waxaa la leeyahay gebi ahaanba gebi ahaanba mada ogolinba waa ognahay dhahan inaad indha shareerkan haween tahay oo gashantahay annagaan dad ogolaynay doona shaqada nagaada ahay dhahan inaan kuugo maxaa dareentay markii saas ay dhacday saas waxaan dareemay islaam la dirib iyo taaxiibta islaamka oo lala diribaa iyo ummadda islaamka ah oo loo diidaayo xijaabkoodii iyo sharciga ilaahay wuxuu ugu ogolaan iyo quruxdoodii iyo wanaaggooda inay qariyaan dhisaatanoo niqaabkooda gashadaana lala dagaalama islaam la dagaalam waayo kale anagu ma aragno waxaan u aragnaa in muslimnimada lala dagaalamayo ma jireen dad kale oo sidaada oo kale laga qaaday niqaabka waaba waaba shaqada dhan baana oo gabar kasta oo soo gasho dhar tagta mar yaraad mala tageyda qofka islaamnimadiisa iyo maaragtaaye inuu sidiisaas islaamnima ku filmaado qof kalaa mardama tegi manaado qof kasta oo soo tara meesha dhexe kalantarta marka uma ahaaba laga fiiqaa asal mada mul ogelina ga dhahan mara shaqada madana maba ahaan doonan inaan ama gudnaahaydan ama wixii kaloo u baahan aan u fiirno waata waxaa igu maqaalaha cisbitalkaas in uu kamid yahay goobaha caafimaadka ee lacagaha badan dadka ay ku bixiyaan maadaama qofka lacagtiisa uu isticmaalayo oo lacag la-aan aan lagu daweynin maxay tahay haddana shuruudan kale oo laleeyahay iska dhig niqaabka qadar kale iyo gaalnimo soo ku qarsoon waayo oo dadka uusan ogeyn asalba xanaana la aadi jir iyo waahoro siixneed ayaa dadkalgaa ku aadaa markii oo isabana oo wixii lacagta looga qaato la markiisamaayo oo goosto qofkii wixii oo wasabintigiisa la qabto ayaa meesha dhexe markay maraa daanahaasi laga qaadaa oo la dhibaateyna markii maadaama lacagta laga qaatay indhasareedka laga qaaday waa uu ku qarsoon yahay bal wixii meesha uu yimid inuu gaaro meeshiina wax maaragtaaye caasimaada iyo wax wanaag uma yaallaana in indhasareedkaas lagaa fiiqo oo xijaabkaas lagaa fiiqo oo lagu dhibaateeya meeshii taalla marka ujeedadaana oo siyaasada waa qarsoon oo maarata dadka lagu dhibaateeyana diinta islaamka lagula dagaalamaa waay ugu dambeyntii waxaa nagu maqaalo ah in xaafadaha qaar ee magaalada sidan oo kale ciidamada ay ula dagaalamaan niqaabka halka xaafadaha qaarna ay iska ro yihiin wax ma nagu sheegi kartaa magaalada muqdisho meelo badan bay jiraan inta badan oo jira halbowlayaasha ah ama lagu fataada mashareeda madaxanka ataa qofbaa rukudaan suuqa iska geystaan iyo jiraan
marka suuq aad u geeyo oo gato gabadhii kale soo qaadato hadana uu ka qaadaya suuqa waxa uu geeyay adigu markaad geeyo